waxaanu ilaahay ka baryan waxaanu ilaahay ka baryaynaa sideedaa qoys ilaahay inuu ka siiyo yacni maaragtay wax ilaah baa wax badbedelo oo keenay arrintaa alxamdulilah summa alxamdulilah kama xumin ilaahay baa mahadi ugu sugnaatay ilaah baa mahadi ugu sugnaatay waayo waxa weeye isagaa markii horena siiyey iminkana isaga ayaa ka qaaday waxa weeye ilaah baa mahadi u sugnaatay ilaah waa kumahadi bartamaha mistaagi karas bartaas waa dhacaankii bismillaahi raxmaan raxiim la xawla walaa quwata inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajiuun waa wax lala yaaba yacnii markaa laya waramaya ee laqayladoonka laya soo sheegayay yacnii sidan ina wax yihiin maan moodaynin waa waxyaalo lagu cimro qaataa waa waxyaalo lagu cimro qaataa xeradii xeradii halkaa waxaa ku jira laba tiro iyo laba tiro iyobaa ku jira iyo kontan baa ku jira halkaa laba tiro iyo kontan maydkood yaalla halkaa waa laba tiro iyo kontan maydkood halkaa yar yaalla waxa weeye waa wax ilaahay loogu xamdi naqa alxamdulilah summa alxamdulilah ilaah hadow waanu kugu xamdi naqaynaa nimcadaa adaa keenay alxamdulilah xoob markii horena adaana siiyey markii makan adaa naga qaday alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaan leeyahay war arrintaasi waa arrintii hore ku celceliyey oo ku celceliyey oo ku celceliyey arrintaasi waa arrin gurmad u baahan inaa lilaahi wa inaa waa arrin gurmad u baahan waxaanu leenahay guddoomiyaha degmada qoruligud saaxiib arrintaa waxa weeye waad aragtaa wa qayladhaan ka dir qayladhaan ka dir weliba waxaanu leenahay waad qurba joogtow waxna gidaad baa laysu sawiraa waxna dee waa life waa aragtaan waxaan dhex taagnay xeradii baan dhex taagnay xeradaan dhex taagnay waxa weeye laba tiro iyo konton neef baa ku jira dushaan ka tiriyey laba iyo laba tir iyo konton neef baa ku jira xerada kaliya yaa qurbaawalka yaa waxaanu ilaahay ka baryan waxaanu ilaahay ka baryaynaa sideedaa qoys ilaahay inuu ka siiyo yacni maaragtay wax ilaah baa wax badbedelo oo keenay arrintaa alxamdulilah summa alxamdulilah kama xumin ilaahay baa mahadi ugu sugnaatay ilaah baa mahadi ugu sugnaatay waayo waxa weeye isagaa markii horena siiyey iminkana isaga ayaa ka qaaday waxa weeye ilaah baa mahadi ugu sugnaatay bartamaha mistaagi karas bartaas waa dhacaankii bismillaahi raxmaan raxiim la xawla walaa quwata inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajiuun waa wax lala yaaba yacnii markaa laya waramaya ee laqayladoonka laya soo sheegayay yacnii sidan ina wax yihiin maan moodaynin waa waxyaalo lagu cimro qaataa waa waxyaalo lagu cimro qaataa xeradii xeradii halkaa waxaa ku jira laba tiro iyo laba tiro iyobaa ku jira iyo kontan baa ku jira halkaa laba tiro iyo kontan maydkood yaalla halkaa waa laba tiro iyo kontan maydkood halkaa yar yaalla waxa weeye waa wax ilaahay loogu xamdi naqa alxamdulilah summa alxamdulilah ilaah hadow waanu kugu xamdi naqaynaa nimcadaa adaa keenay alxamdulilah xoob markii horena adaana siiyey markii makan adaa naga qaday alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaan leeyahay war arrintaasi waa arrintii hore ku celceliyey oo ku celceliyey oo ku celceliyey arrintaasi waa arrin gurmad u baahan inaa lilaahi wa inaa waa arrin gurmad u baahan waxaanu leenahay guddoomiyaha degmada qoruligud saaxiib arrintaa waxa weeye waad aragtaa wa qayladhaan ka dir qayladhaan ka dir weliba waxaanu leenahay waad qurba joogtow waxna gidaad baa laysu sawiraa waxna dee waa life waa aragtaan waxaan dhex taagnay xeradii baan dhex taagnay xeradaan dhex taagnay waxa weeye laba tiro iyo kontan neef baa ku jira dushaan ka tiriyey laba iyo laba tir iyo kontan neef baa ku jira xerada kaliya yaa